burtaankii artiskan ayaa waxa ka soo qaybay dhalinyarada magaalada Buuhoodo. Feyse ayaa waxay tahay gabadh ardayada, waana markii u horreysay ee magaalada Buuhoodo gabadh ka furtay meel ugu barta farshaxanka ama artiska. Ugu horreyn halka waxaa ka hadlay Feyse Cabdirsaaq Faarax oo ah mulkiilaha goobta aan joogno. Sidoo kale halka waxaa ka hadlay dhalinyarada ka soo qayb gashay oo halka hambalyo u diray Feyse soona dhaweeyay artiskan cusub ay kusoo kordhisay magaalada Buuhoodo. Breefadkan waa breefad uguba oo magaalada ku cusub. Su'aaluhuna way ugu bateerno haanti su'aalo marmarka qaan markaan hurdo anoo hurdo ka jawaabayaan sarka oo dadku ay tahay maxaa waaye waxani muxuu yahay su'aasha ugu horeysa ee igu cuslaatay waxa weeyaan waxani muxuu yahay waa la arkaa waxa weeyaan boorada waa lagu arkaa walaa waanan afki Soomaaliga ku soo qorin oo aan ka raali gelinayo dad badan inta ka gadaal waxay ugu dhahayaan maxaa weeye waxan maxaa lagu baranaya oo hadhow hadaan waxa kan xarxariiqo maxaa halkan kaga baranaya wax maxaa lacag leen dadka hada wax kasto la baranaya lacag baa gashay sawa oo halkii halkeeban ama lacag kaga soo shaqeysanaya marka waxan barto anoo su'aasha ka naxsan su'aal kale igaga siin xiyeen ummadda islaamka ahayd ee soomaalida ahayd reer buudne ha igu dhahayn maxaa markan imisa bilood baan u sii fadhiyayna oo aan waxan kan walwalaaqayna sidan dhahdhahayna ilaan waa wada xariiqe artiska dhan waa xariiq xariiq loo geeyay shan xariiqooda macna weyn xambaarsan marka horta arrinkan artiskan su'aalahooda iska bateen oo ana su'aalaha diyaar u noqday inaan ka jawaabo oo anaaba sii qortay kanta su'aalood baan sii qortay oo aan ogaa inay dadku weydiinayaan inta ka gadaal waxaan waa wax magaalada ku cusub waxaan filayaa breefadkan inaan anigu ugu horeeyo qof magaalada ka furo ama ka furo ma xume waxaa jira dad cilmigan oo kala yaqaana oo magaalada inagu la nool haddana markaad ku tiraahdo oo maxaad waxaan u soo horumarin weyn wax ku dhaayaan iga daawo dadku ma garanayaan hadda adduunka markaad eegto waxaad arkaysaa ummado badan oo ka horumaray wax farshaxanka wax sawirida anigu markaan bilaabayay horta wax yar baan ahaa waayo cilmigii baa galay wax sawirku hadduu cilmigu galana waa iishag waa banaanya laakiin nabigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu u soo galay caaisha wuxuu arkay iyadoo ku ciyaaraysa faras yaroo baala leh kadibna nabigu wuxuu ku yiri waxa kan waa maxay shay ku tiri rasuulka ilaahay uu ku ciyaarayay nabigu intuu saw eegay oo qoslay buu ka aamusay kadib waxaan waxyaalahan gabdhuhu ka ciyaareen lucbatan banaadka la dhahay waxaan yar yar ciyaal ku ciyaaraan wad garanaysaan dee boombalayaalka kadibna wuxuu yiri sheekhu hadii waliba sheekh shiblan ka dhageystay hadii alaabtan caruurta ku ciyaarayo ciyaar ahaan loogu daayay cilmi ahaana taa waa iska mubaax sooma oo wixii cilmigii hadduu galo waa loo ogol yahay breefadkan sida kan baan u furay waxyaalahan aad arkaysaan hore loo yiri Soomaalidu de waxay arkaan unbay dhahan waxaas waa jiraayeen waxyaalahan aan sawirayna way jiraan ii sheegay de breefadkan arrinka saasaa u furay runtii waxyaalaha farshaxanka iyo artistku nolosha qayb weyn bay kaga jiraa macallimadu waana fatuwatay oo fatuwadeedina way raacsatay marka runtii farshaxanka nolosha kama maaranto sideedaba fanka artistku macnaha luqad carabiga fan buu dhigmayaa waa farshaxan af Soomaaliga hadii la yiraahdo waa farshaxan weeyaan waa qurxin weeyaan nolosha in la qurxiyo farshaxanku meelay kala duwan buu nolosha ka galaa farshaxanku waa dareen cabiris weeyaan sida dadku hadalada iyo suugaanta iyo dadku ay ugu nafisaan ee ugu maartay dareenadooda banaanka ugu keenaan lixawyadooda iyo cawaadiftooda ayuu farshaxanku sawirkan uga qayb qaadanayaa sida dadka maansooda suugaanta tiriya ay waxa gudahooda ku jiraa dareenkooda waa cabiraan bu sawirkan waa cabiraya halka yaab hal sawira inuu bixinayo wax kun erey lagu qori lahaa in hal sawira uu gudbinayo fariintaas waxaan hambalyeynayaa bogaadinaya aan nafsiyar oo wax lafiisayar oo wax ilaahdo breakfastkan furtay runtii waa wax ilaahdo fursad cajiib ah ama wax ilaahdo madal cajiib wax ilaahdo horay aan uga jirin deegaanka waad ay ku soo kordhisay fikirkan cusub aan hawl abuurkan cusub waan ku bogaadinayaa kuna soo dhaweynaya iyadoo gabar da'yar ah gabar ah wax ilaahdo marxalad dugsi sare ku jirta inay hal abuur la timaado waliba ku dhirato in wax ilaahdo soo bandhigto wax ilaahdo ay dadku uga faa'iideeyso runtii wax cajiib weeyaan lama helo qofkii waxa gudis uu ku jiraa laga yaabo wax ilaahdo inay dad badan oo kale fikrada hayaan laakiin ay soo bandhigin laakiin face waxay dhaartay inay ku dhiratay meel kareysato furto ay tiraahdo waxaan dhigayaa ay kaalay faa'iideysta oo barta cilmiga cusub ee wax ilaahdo adduunka kala caalamka kala aadka looga isticmaalo laakiin deegaankeena aadka ugu yar runtii waan ku bogaadinayaa waxaan leeyahay halka
sii wad insha Allah warjeynayna inaad ka mid noqon doonto dadka xilada looga dambeeyay artiska Soomaaliya oo dhan haduna aad xilada dunida meel salaad ka gaar doonto insha Allah waana kugu hambalyeynaya waana kugu garab taaganahay insha Allah aadna hadnayarada deegaanka inkastoo dul fog aad dad farsamooyin taqaan fusho gaariyo fiican amba foox lagu saaro hadii aadan farta sadarka ku fadhiisin fashil baad ku jirtaa dadka saad ugu faanta fantastic baa la fur Figna way fududaysatay figdhaha aan tala yar oo fiican ku siiye. Figdhaha aan tala yar oo fiican ku siiye. Hadii aan fartaada sadarka ku fadhiisin. Fagaaraha tagin oo faaleen gacmaha ilaan kale. Fiicnaan iyo qurux kulba face ka hore. Fantasy way ka soo bixinay si fiirso. Farshaxan inaad noqoto. ama photographer artist dunida ka fiican waxaan oran lahaa gabadha walaashay ee soo kordhisay xirfadaas ee kaliya xirfad may soo kordhin laakiin waa astaan dhan bay noqon kartaa oo ah ee waxa aad deegaanka ugu yaraa gabdhaha inay xubin firfircoon ay ka qaataan ee xagga waxbarashada ee maxay tahay xirfadahan oo kale waxyaabaha la halmaalaba ee marka waxaan oran lahaa gabdhaha kalena aad ha ugu daydeen qoliyahay wiilashuna saas oo kale maadaama xirfadan hadda inteeda meeshii joogta qolay aanu maraynay ciid taqaanay inay sir ugu jirin anuu haahay ay yar ka tamay aan gabadha suqaas beemaha suqursi aan dibe een marka ii soo badigtay yani shaxan kishadani fikr ka dhex guuxay iyo say yani u jacshay inuu soo badigto wallahi inta aad baa u farxay waxaan hadda dadka ugu horeeyay yani ku soo faamigay marka soo tago ku soo dhigay yani لكن قوم ساحي فرق شعب. لكن محمود صلاة تلبسها عالم قاسي بيه مقالة أبوه.